الشركات اللي بعده الشركات كنت دي كلها بتجيب فيها المتابعين تيجي في الشركه كل سنه مدتها اللي احنا بنقعدها احنا بنتصور نقول لها بيسا وقريه كان شفناه انا كش قطعني واحنا عادي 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 بنحط نقينا dadkii joogay gobolkaas sanaag dhammaantii oo nabadda aan u tagnay si wanaagsan nagala qayb qaatay dhammaantood intii nagala qayb qaadatay aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa nabaddaasu gobolkaas sanaag way sugantay labada goobood ayay ahayd inta ugu muhiimsani meelo kalena way jireen laakiin labadan meelood runtii waxay u baahan tahay in ay laga sii wado halkaa oo waxgaradka iyo hogaasha iyo dadweynaheeduba ay isugu tagaan nabadaasu wacan bay usoo sugantay si wanaagsan bay noola shaqeeyeen qodo saabka iyo guddida nabadgelyada iyo maayarka iyo guddoomiyaha ragfaanka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanku si wacan bay arrintaa u qayb qaateen gobolkaasu maanta waa nabad ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabadda nabad waarta helaan oo ugu sii wado ayaanu ilaahay uga baryaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka iyaga oo iyaguna gacantayada midig ahaa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo si wacan iyaguna noola shaqaynayay ilaahay baan mahadleh dhammaanna guud ahaan waxa leeda gobolka sanaag iyo gobolka sool iyo somaaliland dhammaan cid waliba waxaynu haysanaa maanta waa nabadgelyo nabadgelyada waa inaynu ku mitidno wasalaamu calaykum waraxmatullah.